kulin dareenada danta ugu dhacda way ma ku jira xagga dumar fa way jiraan islaamayda waaweyn laakiin mar boqol ay isriixday oo dabeedna safarkii isku xidhkii meelo ka mid ah Soomaaliland iyo safarkaas wuxuu dhalay iyo wixii uu midho dhalay unkankii la unkay dariiqooyin Axmed markii uu berbera yimi waxa uu waanba baxay xaggaas iyo hawl isagoo xaggee ku socdaa dariiqada Sheikh markii ay gaadheen meel la yiraahdo Bandacawo oo xaaxi ka mid a balse ay magaalada xaaxiyaad dooxa u dhaxaysa iyo Bandacawo ayuu halkaa markuu marayaabu ciiddiisa wuxuu halkaynu doonana waa halkan maan marti sharafta halkan caawa isugu timid waan soo dhaweynaynaa anoo ku hadlaya kullin dariiqada danta ugu dhacda way maa ku jira xagga dumarka way jiraan islaamayda waaweyn laakiin mar boqol ay isriixday markaa waxa la yidhi ah markaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee aad noo soo ciseyseen dadku xataa waxna waa dariiqadii waxna waa dariiqadii bay qalbiga ka yiro kulli waxaa halkan caawa fadhiya waa wada dariiqadii markaa runtii waxa weeye aad iyo aad baan laydinku mahadnaqaya waqtiga qaaliga aad geliseen dadku malaa lacagta iyo risooska kale ku xisaabiyaana waqtigu waa ka ugu muhiimsan waa waxyaabaha ugu qaalisan markaa waqtigii caawa usoo murteen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa kullin wax badan ka odhan maayo laakiin sida idin hadhowto u arki doontaan waa uun safar ka mid a safaradii maxay tahay culummadu ay cilmiga raadin jirtay mid ka mid a oo dabeedna safarkii isku xidhkii meelo ka mid a Soomaaliland iyo safarkaas wuxuu dhalay iyo wixii uu midho dhalay unkankii la unkay dariiqooyinka siiba Sheekh iyo Xaaxi markaa intaa in ka badan oo dhan maayo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada waad mahadsan tihiin reer dariiqo iyo reer dariiqo inta asalaamu calaykum ilaahay qur-aankii ahayna waan foo waxaana kulley waxoogaa hordhaca jiray aamina xaaji maxamuud warsame milgoog anugu markaan maxamuud ahay halkan waxaan u bixi doonaa sayid aadan axmed samatar oo ah sheekhii labada dariiqo ee dariiqada xaaxiyaad iyo dariiqada shiikh keenay dariiqata alaxmadiya oo ay ilaa maanta sidii ku eg yihiin labadii dariiqaba ayaan kulley isku taagi doonaa waxoogaa badinna maayo haddii aan yar badiyo macalin baan iga raali ahaado waayahay balse badin maayo waayahay sayid axmed wuxuu marka hore ka yimi maka waxa weeye ilaa kun iyo sagaal boqol iyo afartan ilaa kun iyo sideed boqol iyo afartankii ilaa kontonkii aan ilaahno ayuu ka yimi isaga oo xambaarsan dariiqata alaxmadiya oo ah dariiqo ku sugan ama ku salaysan sunnihii rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh waayahay sayid axmed markii uu berbera yimi waxa uu waanba baxay xaggaas iyo hawl isagoo xaggee ku socdaa dariiqada sheekh laba awr buu soo raray soo rartay oo ay u saaray yihiin jicsinkii isaga markaa waxa uu heliyaa dadkii dalmarka ahaa ee dal marinayay iyo culimada socota xaggaa galbeedkee waanba baxeen waddada Hargeysa ayay soo raaceen dabeetana waxay ka soo baxeen Jaranto hadday Jaranto ka soo baxeen haddana cadaalad bay Jaranto ku baxdaa marka ugu dambaysa waxay ka socdeen haddana way ka tageen halkaa xaggaasiyo weli waxay ku socdaan sheekh amiin xaaxi oo aan markaa dariiqadii ahayn ayuu ku socdaa oo uu markaa sheekhu labadii dariiqee uu ku socday labadii markaa magaale aan dariiqooyinkaan ku socday ayaa xaaxi ka mid ahay haddii ay socdeen oo ay waddada mareen waxa uu aakhirkii ay ku soo baxeen meel la yidhaahdo haqay malaasle oo u dhaxaysa haqay malaasle waxay u dhaxaysaa go-oda iyo burco oodweyna waxay u jirtaa sagaal iyo toban mayl ee xagga waqooyiga uga jirtaa xaaxina waxay u jirtaa toddoba iyo labaatan mayl halkaa wuxuu kula kulmay shiikh la odhan jiray fikisuguleh ayuu kula kulmay iyo laba ilan oo uu dhaleyntana xusuusnahay oo kale ahaa faarax iyo xaaji yuusuf waxaan u socdaa buu halkaa magaalada qariyadda magaceeda
حاحل إلها يا مصعود وحندون اللي جيو دبتنا هالكاسي ككحيل حاحي بيتجن إنتي أنا حاحي تجين شيخ مر ورب ماش ومر يا أيوب عيد وحندون يا إنا إنه كقاد إنه معلومات دبا إنا هشام أيوب عيد إيجا يي متي ترو وسعودي با مر بنواب وسنايي markii ay gaareen meel la yiraahdo bandacwo oo haaxi kamid balse ay magaalada haaxiyaad dooxa u dhaxaysay ee bandacwo ayuu halkaan markuu marayaa uu ciidisa oo wuxuu halkaynu doonaynaa waa halkan dabeytana waxay tageen qaryadii bay tageen ama halkii la deganaa bay tageen halkaas uu sii degay waxa uu degay masaajidkii oo ka samaysan darso kerso waxa ay ahayd hadii aan idin sharxo waxa weeyaan waa dhismo duur laga sameeyay dirsa layna halkaas haddana markaa muxuu ahaa uu ka laga qoday waxa laga qoday biya fariis dadkii oo aan hadii reer haayaad waxa uu yaqaanay barkad balina ahaa ayaa laga qoday halkaas uu dabeytana dariiqadii dadkii uu la qimay kadibna xaggan iyo sheekh ayuu u soo baxay halkaas aan ku joojinayaa waa laga amqaali doonaa insha Allah ta'ala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما رانشيجي بانجيجا أولا شار دهب الناس وكيد صلعك تابا مركز تيميل كستا كودح استعمال ديجي ذا سومتيل إيو إي دهب كحدا أكون كاكا بانجيجا أو كدح مامولا لعك تابا soo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahablaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga App Store iyo Play Store abka dahablaas la safar abka dahablaas oo ku maamulo dhammaan adeegyada dahabshiil group intaad ku guda jirto gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara waxaad lacag kaga shuban kartaa mastercardkaaga dahabshiil bank si aad kaash ugala baxdo waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan dahablaas si fudud ugala soo dhaxli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadi adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xiran dahablaaskaaga hawlkaaga maaran dahablaas oo kumshe xaramka maalmaha